فرق البيت إصبار الله ديك إصبار أنا ما أقدر أفهم فرق البيت والدولة العالم له وعيد له أو تصور له الكرامة هذا اللي معنا هذه كرامة هذا اللي عندنا لعنا هذا طلع شرعي عن قادين الدولة البدرة وأنا بتصدق بقول إن كان نين المسؤول هو إجماع نين هو الصح إيه أو فالهم مبتدون واي من بوليس أي معلم كامري عيسى ليش عن دوال بديه واحنا رأوا اللي رأيتنا من معه وهو مدرو وفالهم مبتدون أو حتى نرافق ماذا حتى نمي أسكرين مكمل قنواها وحد قلب لغسة مائي وقوم فضل بالحلبانة ذا حد قلب لغسة مائينا حلبانة سرايدة محمد عبد الله وكم ذا حلبانة ذا قلها الشعب كيا بارلمان كسوماليا أياساك وحاي شاكته إلا وحاي يري قرونك ديارة ذا أدن عدى إيه مقدشو حل أي كوسي جيدي مقالة ذا بيردبو إيه عاصمة ذا كميل قارك واه دولود قبلات كوفر قلبي حلبانة ذا أما حلبانة سرايدة أيام كل حرين نقدك تليفون كبالسي آن وغوري صنو xayiraadan ay sheegtay in lagu soo rogay ama laga celshay garoonka diyaaradaha xilli ay ku wajahnayd caasimada kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed maadaama deegaan doorashadoodu uu yahay ama ay tahay magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed mudan xilibaan marka hore ku soo dhawo SMS TV bal marka hore waxa warbixin naga siisa maxay ahayd xayiraada aad sheegtay isaga aad kala kulantay garoonka diyaaradaha aadan cad garoonka diyaaradaha tigidkeedan goostay diyaarada Star Airline qaan ku qorna Kami mahu alat itu alam terawam istilah tiada ibadat bersih yang silamkan tiada sabki orang ayah asal bahil dengan itu alih sari lah nimba supaya ibu ibu ruhanai kalian kuat ayah mereka itu sudah terfikir kini sudah real kini real tu alat terkait saya kalau wah jadi tiga kali ibu kado fe tiga kali asal bahasa tiga korban ayah erik ويلك ديار درر عيو انتيس بناك يالانا الهد لئينا ساعت إيسا فيرن عي إيه ننكي وطيك في إغدا فاي وعن يابي ورمحاد عي ورمحاد عي انتا لعب ورا الباب كحرا لئي دارت ديار دا الباب كدو الحر ويسكي قرال داك ودارتاي ديار دي بساس لئي قرر بهاتا أورو يقول جيدنا عي ماشا ودارتاي إنك سيدا وكوكو سمعين عي محوية كلمة أو فالهم مبتدون واي ما يعيسى بالوش يا جنكة مايا من بوليس أي معلم كم يعيسى ليش يا جن دوال بديه واحد نرى هذا اللي رأيتنا من معه واحد مدرو أو فالهم مبتدون أو حتى نرى فد نرى حتى نمي أسكرين مكمل قنواها واجرتي هذا مركا إلى الله يسح جيجوك تا مجرون كم يسوى كسر الله جرون كا جرون كا إحدى سر كا جن هاي تنا جرون كا كا جن هاي دیاره از گوشه دوام مغلسه استار ایرلند باید تفتی ما دار ایرلند باید تفتی میشن فتیا واگر تیگید که اینا گفتن تو میس بعد باز که یاد دارم که دیاره به هنوالی که نواختن مرکا ارگانی است فدرال سیستم که وقتی سودر سریانی داد کسوس هیجان های احترامی لذیذی دولت مرغین هست شغلی هلی بعنا در این رفته دیکتاتر اینه کس میسه هالدبان كودن كأسرع حكومة مدعوينا هالدبان الدورت مدعوين مش عبد دورت ما فبرالك واحد اللي يسكت درس ذي وايد المقراطي ذي واحد اللي يسكت درس ذي هنا يبربرين أو حد قل اللي هو سمعه أو كان فضل بعد هالدبان ذي حد قل اللي هو سمعنا الأغاني يسار صوماليا واحد دول من الله ده يعني كجرن أو يبربري فتصور كل بربري عن الله قريب واجرت مدن هالدبان بيدبا أسرعتي بيدبا ما حد كدوني يسكت هل بانا سريدو؟ كيغان بوغان اي انا اتاق المدن لحب مدن احل بان ميم غشاء واقرت ساكا باينا باد اسعوتي قرشاها اقوين اي اسعوتا محوها داد كيغان بوغضا مدن لحب طلبو بلولا ومتاقين انا داد كيغان صاب بوغضا ومبرواقضا اي احدا كدادا هدي أنا ها فسعيد وساقة تطلب عشة أبدا دور شيء لو هنري أنا كنت قاعد أتكلم كل ساعة له أنا كنت بقعد
حلبان السرية وح كلو أنا سعودي ملاهين حلبان السرية ذي واحد جرا خلاف كده هي الدولة ده يو جاميها كوفر قلبت مدن عبد العزيز لفت جرين وحنا اللي هي لفت جرين حلبان إنه أما دوانها وهو ذي رقبة كده أنا الدولة ده دولة دون السدي أيارها تسوقه رتجي لهذا يقشها هذا كجرتها حلبان الله شاقي إن لفت جرين أي قرب كيسيهين أي الله شاقي إن دوانها جرونك أما ليس ay ku qoran yihiin garoonka la geeyay arintaas inaad inay arintan kamid tahay saaka lagu sameeyay ma aaminsanta madaxweynaha lafta gareen waxa xukuma koonfur galbeed oo gaamiyasha wadan wadankooda iyaga xukuma lafta gareen maxaa lagu arkay lafta gareen kaliya ma la xukuma dawladda federaalka ma lafta gareen kaliya xukumeysa aa maamuladi kale oo dawladda kamid ahay waa garta lafta gareen aniga xildhibaan federaal aanahay aniga federaal baan ka shaqeeyaa gudoomiye baarlamaanka sasaan ka soo qaatay marka on fudgal beed kaliya ma xukumeysa dawladda federaalka oo xildhibaanadaada xilineysa bay celisa ku galmudug bay celisa ku maanta qana puntland bay celisa ku ka maanta qana hir shabeella waay konfudgal beed xildhibaanadaada la xilina yeyna federaalka kamid ahayn waa gartay lafta gareen iyo dawladdu waa isaayaan xilibanadii federaalka tihiin aan dadkan dawladnimo inay wax araas tanay ma shugul maadeen aan fargal baan kaliye lama xukumaay markay madaxweynayaasha kale imaadaan oo imaana lafta gareen waxa soo raadina muqdisho diida la leeyahay muqdisho inuu diido xilibanadii federaalka tihiin maxaad ugu xalli weyseen ama aad u gali weyseen inuu muqdisho yimaado halkeed muqdisho ma hawo imaana maxaa ka jira isha maxaa ka jira loo imaana dib dambe ma yaalaana xildhibaan qarano madaxweynaha doortaa bisaan ii galay waxa ku soo raadina dawladda federaalka maqaan ka kalbeed kaliya ay dawladdu tahay ay xukumeysa maamulada kalaba waa diideen mana xukuntee maqaan ka kalbeed waa goosanaysa anaana hadda kule mar dambena ma imaanaysa meeshaane anaa nabadkii soo saxiixay oo saafarka soo saxiixay oo federaal system ku imaaday federaalka gabadhii ka hadlaysa nabadda soo saxiixay ayaa garoonka lagu celiyey mudana xildhibaan hadii aqoonsatar beeday xildhibaanadaada basay xukuntaa mudana xildhibaan xal aan goosasho ahayn inaad amaad haysaan koonfur galbeed kaliya may xukuntaa ayada ay isu keenta maamulo dhan markay dadka kale oo dhan imaadana imaanaysaa iyadana koonfur galbeedna looma degdegleyn kara waa dawlad system leh oo mataqaana shaatar leh oo xiidan leh oo mataqaana xamar garis leh mudana xildhibaan xildhibaan sareedo madaxda dalku waxay sheegtay in koonfur galbeed cabashadeeda inay qabtaan ay raalli ka yihiin laakiin lafta gareen marka hore inuu yimaado muqdisho loo baahan yahay lafta gareenna ma imaanayno ow imaana anaaba ku sheegaayo oorboyfaka waa la diiday wasiirada koonfur galbeed waa wada c a b c wasiirada ma aha agaashimayaasha waa la diiday talayaasha waa la diiday safiirada waa la diiday koonfur galbeed xaqeeda ilaahay ka hayso ma imaanayso maamulada kale waxay qabaanay qabaysaa masaasay u maqnaanaysaa cabashadiina si nabada inaa usoo gudbisataan madaxda la fadhiisataan maxaa ku diidantihi madaxda wax kastaba lala wadaayo koonfur galbeed isbaara la dhigtay isbaarana ma aqbalo koonfur galbeed waa dawlad calan leh oo ciidan leh oo dastuur leh xildhibaanadaada lama canaadi karo annaga haddii nala canaado tallaabo sharci aan ka qaadaynaa dawladda federaalka waa gartay waa gartay xayiraadan hadda saaka aad sheegtay in lagu saaray oo garoonka lagugu celshay gudoomiyaha golaha shacabka ma la wadaagtay gudoomiyaha golaha shacabka wuxuu afkiisii ka qaay balse wuxuu isiiyey qof ku celin kara male waxaa isba jiraan todoba beri bacan ka soo qaatay saasaan ku soo baxay kuligay baan ahaa markaa la kulantay isorhistaagan ma wacdo gudoomiyaha ma la wadaagtay hadda ka hor ma wicine hadda la arki doona kolley uu ogyaa u malaynaa intay xayiray saacadda haddun baa la soo kacay maantana baarlamaan ma jiro waa garta maxaa kuu qorshaa hadda maxaa samaynaysaa garoonka maadaama aad dhex joogto diyaaradina lagaa raa tallaaban ka qaada dawladda federaalkee tallaaban ka qaadaya sharciga wuxuu iga siiyo sharciga soomaaliya ku heshiisaa dila diiday hadda waxa wax lagu yahaaba iska yarto madaxweynaha sharciga ku dhaartay ciidankiisana sharcigiina uu gaasama waa ana nin ciidan ilama hadli karo dalka anaa xukumo xildhibaanaa dalka xukumo ma aha wa madaxweyne balbalaar ee xildhibaanaa doortay aniga laguma dhegi karo askari iguma dhegi karo aad iyo aad aan u mahadsantaa mudane xildhibaan sareedo koonfur galbeed keligeed lama xukumaayo saasaa u sheegaysaa aad iyo aad aan u mahadsantaa cabdicasiis maanta waxaa u dhow xamar inuu imaado war halli aanba bixiyey meeshaan ka baxay inuu dhaho cabdicasiis
إهل من هين مجتمع كده وتريد تضم مليين إنه جامي إهل من هين. بيدا بو يدو دي كوداتي مركو إيمانة يا عبد العزيز يدو دي كوداتي مركي وحلك كده ما ذي. حبنا يسوق جراح اللي بانو كونفور قلبيد سياسيين دان يرو يهوين كسو جيدو ديگانا دا معمول كونفور قلبيد سوماليا ايا ماانتا واحا اي كوشيرين مغالا دا مقدشو اي عانسما دا دالكا واحا اي نكهد لين حالة دا ديگانا دا كونفور قلبيد حليغان سيدو كالي واحا اي كهد لين خلاف كاكسو راح اسبونا دي معمول كونفور قلبيد يد دولة دا دحي سوماليا واحا اي شيغان حمنحان هالكان كوشيري ان عبد العزيز حسن محمد لفت قرينا مدحينها كونفور قلبيد وهذا سي شرع دراها كو جوجو ديغانا دو كونفور قلبيد ونكو كعاي جريموين لونا باهان يهي ان دورش دك دك اه وقبتو وحاي باق ادران دولة دا صوماليا ايقا او سيدو كالي واح لغا حما دو كتل مامي ان اثوبيا لغا تاغيرو ديغانا دو كونفور قلبيد اريما هاسي او اي كتل مامين مد او قدال كريح ايو عبد العزيز لفت قرين كونفور قلبيد عدالة درب هدهي كجرتو امنين كاس دورش ميقوة labo kun December 2022 meega laga jooga 22 bilood oo sharci darro ku fadhiya meesha 22 bilood oo sharci darro meesha ku fadhiya haddu raba qabaailad inuu isku diro inuu dadka maxal laha qorto isu geliyo war waxaas anaga ma yeelina dadka waaweynana dadka kale ya been loo sheegin cid cid ku duuleysan mala hadii wax jiraan Shariif Xasan meesha markuu ka tagay gobolkan Shabeelada hoose reerku uu sheegay laba gudoomiye ku laayeen laba ku xigeen maan shanay marayaan dadku ku soo duuliyaa way asabu sharciyo inuu saxde warka dadkii aan la isku dirin dadka dad walaal waayaan qorto isku gelin baan yusan ka sheegin marka waxaan ku soo gaabsan lahayn ninkaas waqtigiisa waa dhamaade dawladda federaal doktor xasan maxamed doktor xasan sheekh maxamuud waxaan leeyahay ninkaas intan horta aad soo gaarsay ku marna waa u sheegney ninkan inuu san abaal laheen haduu abaal leeyahay maxaa laha ani as waxaan isla soo marnaa jirtaa hadana mar raba koowde wax si xilliba isma miro sheega way koowde wax uu run ka sheego magaciisa ka jira sidiis wax uu run ka sheego magaca dadka Cabdi Axiis la yiraahdo ku dhaa inta kala dhan wax qof bina aadan uu runtu u sheego mala Koonfur Galbeed sharciigi doorash sharciigi madaxweynahi hore ee Koonfur Galbeed ee uu ku joogay wuxuu dhamaaday sida asxaabtu ay sheegeen December 2022kii bay dhaw wixii ka dhacay waa ogeydeen dabcan waa la isku laayay dadka ayagoo leh waqtigii aad lahayd ee sharciiga ahaa waa ka dhamaaday dabcan intii aad dadka dulmin kartayna waa dulmisay waxaan rabnaa maanta laga bilaabo sharci darro naguma dulmin kartide awoodda dowladnimada wareeji oo doorashada la galo haddii ku guuleysatid markaas aan aragno baydabo iyadoo dhig ku daatay markuu iimaanayay Cabdi Axiis iyadoo ay dhig ku daatay markii uu xilka ka dhamaaday dabcan arintaas waxaa soo dhaxgalay oo gacanta qabtay dadkii Soomaaliyeed ee shacabka ahaa ee iskooda isku abaabulay ee u dulqaadan waayay dulmiga Koonfur Galbeed ka socda waxaa gacanta qabtay madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuuna sheegay in sanad kadib doorasho ay dhacayso Koonfur Galbeed ee halkan sano Cabdi Axiis ul iyo geed iyo qiiqis waa la tuuray hal sano kadib la tuuro ayadoo ixtiraam loo hayo madaxweynaha jamhuuriyadda waa laga aqbalay arintii ma aysan dhicin dadkii waxaan ahaa bay dhaba joogay oo lahaa hadii extension Cabdi Axiis loo sameeyo extension waxa ka dhalan kara extension kale dabcan tii waa dhacday madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu ka arki karay isaga ha ka arko hayeeshee maanta waxay taaganta waa sida uu barsoor madka sheegay abeeso abaal malahan ugu dambeyna ayda isdishaa karaamadii bani aadamka oo dhan nooc walba yahay ka tumaday wayba karaamad laha keliya lamad uu sabaal roogto xataa haan taageeriyaasha karaamo ma leh dadkun way diideena karaamo doradaas xurriyad la'aanta ee mayl erhay cadaalad darada fasahaadka musuqmaasuqa or baahi sharci darada ka dhisan haatan uu iska roogaya dadkun isku diideen horta taasaha horta ana la ogaado qodobkii xiga way erhay dawladda federaalka Soomaaliya oo ku duulasa wada jirka dawladnimo iyo madaynta doorashooyinka iyo way artay lamasana sharci darre way la erdaan ku ruugo walwiin kala suubiyane abaalka lankigeeki abaalkaas idin gaali maabe lamastan sharci darro la sii xigmadda oo carbeeda way haytay
إذا أكرمت الكريم ملكته وإذا أكرمت اللئيم تمرد جيك روني مسمر روني لانكوي الأهري فيل أو شرفت له هوب هذا كراميت ملك ياس يسودون أول داس يسوب شرف ليلة لانكو حما أو ميل الأهري شرفت أن لهين هوب هذا كراميتون فلا أجن نقدا ولا أرتي تمرد فلا أجو هتجيك فلا أجرو مرهور أرن دولند مد سوماليا خطر كي كافر قال بيت هرمات سيوت خطر كي لانكو أي كدير ويا إلا مسنا كهار أرنوين ديجو أي دولد سومالو إنك باقانة أن ميل إرهاي أرن تاسية ده جيك ميل الروج ده هاب اللي كسيها يوال كحون أولان سومالي إنك فكران لي عبد عزيز هتكدي من الكفلة ده وقدم بين حبناها أن أيا وح أي شركة ذا كسو صارين ورسحافة ده كقطمة حالة ده جود إدعانا ده كونفر قال بيت وحينا كباقين إن أريمها سيدك دك أهلو حليه مدحينها جمهورية دون أوقاده تلابوين كان له مامل كونفر قال بيت oo dhinaca doorashada iyo konfur galbeed si looga baxo arimahaani madasha samata bixinta konfur galbeed Soomaaliya waxay ka xuntahay xaaladda hubanti la'aanta siyaasadeed konfur galbeed Soomaaliya ka jirta iyadoo in muddo laba sano ku dhow aysan jirin dowlad goboleed maamul iyo madax la doortay oo sifo sharci ah hukumku ku joogta dowlad goboleedka koonfur galbeed inaysan lahayn maamul sifo sharci lagu doortay muddo laba sanadood ku dhow inaysan ka jirin iyada oo laga duulayo dhibaatooyinka siyaasadeed amni dhaqaale iyo takrifalka awoodeed oo ay ka mid yihiin caburin xarig sharci darro ah jirdil iyo xanibaadda isu socodka dadweynaha كوفر قلبيت سوماليا مدشة سمت بحين تا كوفر قلبيت سوماليا وحي سي أدق وعن بارينيسا فرقلين تششيها إيه لغو أبابوليو لغونا كلاقيبين ايو ومد سوماليات غارهان رير كوفر قلبيت سوماليا وير رضا غرد رضا دللكا يقلالاسها أبدا عسيس لفتقرين وكوضو دقموينكا قار سيدا بردالي دينصور قريولي بورهكبا يوم ميلكالي او كاترسن ديگانا دا كوفر قلبيت سوماليا كواس او قاركود محوها لغا فولين ايو اما لغو ابابول ايو دقال بيلي سياسة ديسن يو اسكو ديركا داتكا ولالها اه تاس او سالكا كوهيسا دمع غلدن اي شرعي اه ان سي شرعي درو اه lafta gareen uu ku sii joogo kursiga madaxtinimada Soomaaliya ma kursiga madaxtinimada koonfur galbeed Soomaaliya madashu waxay wax laga xumaado u aragtaa in Cabdi Axiis lafta gareen uu ku hadaaqo hadalo ka soo horjeeda jiritaanka qaranimada iyo madax banaanida jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya isla markaasna abaabulay kuna qasbay dadka Soomaaliyeed ee reer koonfur galbeed inay qaataan calanka Itoobiya si ay ugu ekaadaan dad Itoobiya jecel iyadoo oo la og yahay marxaatina laga yahay dadka reer koonfur galbeed inay hormuudka qaranimada iyo difaaca qaranimada gobolnimadoonka ay iyagu ahaayeen ugu horeeyeen aysan marna raali ka ahayn inta ko dhul Soomaaliyeed ah ay Itoobiya inay qaadato iska daaye hatta ay damacdo.